maxkamadda sare waa sax hay-adaha dastuuriga ah. Horta marka hore sida xeer ku dhigaya dastuur ku dhigaya way kala madax banaanyihiin. Waxaa jirta maxkamadda sare baa jirta, maxkamadda dastuuriga baa jirta ama maxkamadda sare, waxaa jira baarlamaanka jira labadiisa gole, fulintaa jirta oo iyadu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo fulintaa jirta. Xeerku saas u dhigay inay kala madax banaan yihiin. Laakiin mushkuladda dhacday intii kulmiya meesha joogay haba sii baaba'day intii maka ugu dambeysay oo haba sii aada hawsii qaribantay. Waxay noqotay inay hay-adahaasi dhammaan burburaan oo madaxtooyada looga taliyo dhammaantood. Hadday maxkamaddii tahay madaxtooyada, wuxuun baanan odhan karaa xafiis bay ku leedahay, waxaan odhan karaa waa la taliyaha sharci ee madaxweynaha guddoomiyaha maxkamadda sare, erigaasaan cabiri karaa. Leanno maxaa yeelay ma jiro wax ka madax bannaan madaxweynaha xeer kastoo aanu ula tagno oo aanu aamin ka nahay in uu si caadiya oo sidii sharci u dhigaya ama sida aanu xaqa u lahayn ama si garsoor caadiya uu noogu garsooraya anagii madaxweynaha ma jirto. Mar walba wuxuu u garsoorayaa waa tanu aaminsannahay. Mar walba wuxuu garsoorku gartu qaadaya waxa weeye waa mid madaxweynaha dhinaciisa aan buu qaaday. Waxaanu aaminsannahay waraaqaha madaxweynaha ka soo baxa ee qoran inay maxkamadda sare la soo qorto. Saasaanu aaminsannahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan isleeyahay waa nin horta jecel inuu shaarkiisu caddaado. Laakiin dee sida ay u muuqanayso ama dee waxa ka soo sida ka muuqata ama sida tasarufaadka caadiga la arkayaa mid dee ay taasi ku suurtoobaysa maaha. Waa nin dhallinyaro anigu u nasteexaynayaa in uu maxkamaddu sare siday sharci u dhigayo inay madax bannaanaato oo sidii ay u madax bannaanayd calal aqal in uu ku dadaalo. Anagu kolleba mar walba waanu kula talinayna. Halkana waxaan kala talinayaa war nin dhallinyaraa baa tahay, kuuma wanaagsana. Muuse berri buu ka tegayaa oo fadhii maayo oo qof kasta dee wuu yimaadaa wuu ka tagaa, adiguna waad ka tegaysaa. Laakiin taariikh baa qoraysaa, taariikhduna ma naxdo, taariikhdu ma naxdo. Muusena u niximayso, aadanna u niximayso. Britain labaduba taariikh bay gelayaan. Laakiin waxa isaga ku kallifaya inuu maanta inaan aamini waayo isagoo garsoorkii ugu sarreeya waddanka, inay naftaydu isiin weydo inaan maanta madaxweynihii baanu sahaynaa inaan anigu u tago su-aal la iska weydiiyo dee maaha midaan dee anigu samaystay maaha. Waa dareen isaga uu abuuray, waa dareen laga arkay. Macnaheedu maaha inaan anigu xisbiga afkiisa ku hadlayo, afka xisbiga waa layga sarreeya, go-aan xisbina maaha. Laakiin xaqiiqda jirta waxa weeye in wax layska weydiiyo oo madaxda xisbiga iyo dadka xisbiga jooga ay wax iska weydiiyaan ama dhammaan reer Soomaaliland ay wax iska weydiiyaan, dee waxa weeyaan waa mid uu dee isagu gacantiisa ku sameeyey. Halkaa inuu dee gaadhana waxay la tahay inay aanan wax sawir dee